si markuu haddabtan milatariga u jeeday balaa inta kale uu nagu toosinaya anigii musabbixiba u jeeday waxaan saa isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo histariga adduunka waxaan la idhaahda political scienceka iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay dadka sheebgareeyey waa dadkii milatariga ahna faransiiska ayaa sheebgareeyey charles de gaulle ayaa sheebgareeyey ingiriiska ayaa sameeyey churchill baa sheebgareeyey maraykanka ayaa sheebgareeyey george washington madaxweynuhuse abraham lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey meeshay bahasu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo waa military academiskan hase ahaatee beri baynu xantanayo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantanayo taana kuwii ka dagaalamay baanu anaku ahayn ee dadka u dagaalamay baanu anaku ahayn oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa hadda iminkana ma gacan ku lulaanaynoo cidda maalin walba la hadal hayaana waa anaka oo weli may dhicin inay yaroo facebooka wax nagaga sheegaya ina naga sheegtay inaanu maxkamadaha taagno kaftan erayahow waxaan leeyahay waar bal waxaad moodaa inaynu militarization aynu wada military noqono madaxweyne waa militariyo wasiirkii daakhiligu waa militariyo booliskii waa militari buu noqdayo militarigii markii horeo militari buu ahaayo halkaana saaxiibkii liba waxaa taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto hadda wixii waa wada military waar bal waxay yeeshaan haddii wasiirkii daakhiliga madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen dee baldalaa dalaayo gacanta militariga aan horu sheegayay cadowgaa loogu talagalaye gacanta hoosu dhiga bani sugaado gacanta hoosu dhiga madax